magaalada buuhoole waxaa maanta ka dhacay shir aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madaxda dhaqanka ee gobolka cayn, madaxda cuqaasha ee gobolka cayn, cilmaawdiin iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen xaaladda nabadgelyada gobolka iyo shir la filayo inuu dhowaan buuhoole ku yeeshaan madax dhaqameedka gobollada Soor, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale shirkan ayaa sheeg loogu diiday wadahadalka ama shirka haatan dhowaan la filayo inuu Burcu uga qabsoomo Khaatuma iyo Soomaaliland. Karaad Cabdirasaaq Qaraasoofu halkaa ka hadlayaa sheegay in shirka Burco Khaatuma iyo Soomaaliland ku dhexmaraya aanu guud ahaan quseynin gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu ka digay waxyaabaha shirkaasi ka soo bixi doona. Sultan Shiir Cismaan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqameedka gobolka Cayn, Garaad Salbaan Buraale ayaa iyana halkaa ka hadlay. Waxaa dhinaca kale halkaa ka hadlay cuqaasha gobolka Cayn oo taageeray. Waxaa ahaa lagaga tishanayay deegaanka gobolka Cayn waxay dano abaalay. Cuqaasha gobolka ayaa isugu timid, gaar ahaan buuhoole waxaa fadhiya 50 caaqil iyo 3 xisin baa fadhiya. Arrimaha wixii deegaanka dan u ah iyo wixii culimadu baa fadhiya iyo wixii maxay ahayd toy la diidan yahay oo maaragtay waxyaala iyo la diidan yahay iyana waa laga hadlay. Shirkan waxaa aasaas u ahaa oo qodobka koowaad u ahaa sharcada Islaamka, qofkii qof dila in la mariyo sharcada Islaamka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirarka la sheegayo Burco oo kolay dad goboladan u dhashay oo ay ka qayb galeen dhowr qof ah. Shirka waa lagu diidan yahay buuhoodle laguma matalo. Waxaa u talaya buuhoodle madaxda dhaqanka, simada iyo cuqaasha, waa la yaqaanaa magacyadooda iyo maxay ahayd toy bidhaantoodaba kuwa hareerahayga fadhiyo weeye. Waxaan filayaa ama waxaa maqan ama laba ama saddex ayaa ka maqan cuqaashii buuhoodle. Shirka Burco wax buuhoodle ka quseeya ma jiraan, wax buuhoodle ka quseeya ma jiro, cidna uguma maqna. Dadkuna wuu garanayaa Burco reerka dega iyo reer kalena waa is yaqaanaan. Wixii ka soo baxana laguma matalo, waxba nagama quseeyaan. Sidaasaan u sheegaynaa cid kasta. Ragga halkan ka tegaye sheeganaya inay deegaankan matalaan, waxaan u sheegaa deegaankan ma matashaan, naftiinaad matashaan, waad shaqo tagteen, shaqadiina Allah idin barakeeyo. Qoladaas Soomaaliland waxaan u leenahay haddaad naga meelaysaan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee horta aan Cali Dagtarow waxaad og tahay matalan 100 kun oo qof hadday meel ku nooshay ama 200 kun oo qof oo 5 kamida ama 3 kamida oo wax awooday wax taytala ay leeyihiin aanay jirin, hadday meel tagaan dhalada yarna idinka ku shaqaysta bahasha yare dadka aad wax kaga duubtaan. Qofkuna hadalkiisa xor buu yahay, laakiin waxa weeye dadka matala ay wax u dhiibteen ay u gudbadeen taladooda dadka hareeraha fadhiya weeye. Magacyadooda waad wada sheegi kartaa, waad qori kartaa haddaad doonto. Dadkaasaa dadka matala 2, 3, 4 iyo dhala tagayna wax laala waxay ka bedelayaan ma jirto. Shirkinii ugu dambeyntii shirkii ismadu ku baaqeen waa soo qaadeen, maxaad kaga hadashay shirka iyo nabadgelyada gobolka? Hadaan shirka wuluu gaar xagu gudbay shirkaas garaad shirka ismada dhubaantay ayaa ku baaqay baanta inuu shir isugu yimaado. Dhubaantana waa aqbalay. Gobolada Soor, Sanaag iyo Cayn shirka inay isugu yimaadaan waa aqbaleen. Shirkaasina waa qabsoomayaa cid meel insha allahu tacaala cid meel kasoo hanjabaysaana ku baaqan maayo. Laba qof oo halkan ka tegay oo shirka inaanu burburana naga caawiyaan inaan ku burburi maayo xoogayagii iyo caqligayagii iyo taladayadii iyo dhaqaalahayagiiba inaanu ku qabsoomaya insha allahu tacaala. Ciddii soo weerartay soo faragelisaana waxaanu leenahay iska daaya, haddii aad iska dayn weydaanna wixii dhibaatee ka dhacay idinka ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya 5 farood iyo calcal buu ku qabsoomaya 5 farood iyo calcal nin laga baryayaan ma jirto. Sultan Siciid beri adoo ku jira xashka waadaa soo xirootay, waxaa tiri shir baa la isugu imanaya, hadda xashka waa xashiyaaye siyaasadda iga daa. Maanta maxaad leedahay arrimahan mar qore kama hadal wadahadalka Soomaali ay Khaatumo, maxaad maanta noqofaaga muxuu yahay? Bal dadka u sheeg warta dhulbaanta iyo Khaatumo isku mid weeye. Haye Khaatumo waa dhulbaanta magaciisii weeye. Markii hore dee waa la wada soonaystay, way burburtay, burbur baa ku dhacay. Burburkii ku dhacayna waa ka 10 qofada sii socda 10
كنتن عاقل يا علماء توبانية وانا مالين يا اندو ويتشير كبالاران انا انلقبن هل كان واحكا مغطان بدن مدين البانت وهل كان كأساس ميسا الى هير دول بانتان ان شاء الله شيركوا سعندونا شيركا سو سعودانا مالين تي عينا بلت تقي اقيب تاينا قمدي اي تكتاي ايانو كباغن ولين واقع من سنهي سيدا أي أشياء قالوا دياش هذا نشر ألقى ولقى تاجر شركة سوى قبسو مية مطلوب يلا مسير كذا يسكله يلا شركة قبسنا يسا وارتشنا يسا ومدوبة يسا وحبي يكون مدوبة يا وحبي يكون مدوبة يا واحد دنتو ده وحلقة قد بيا دنتي قار كهاي نين منسب رادين أيه أما نقال رادين أيه شركة أيكوا باقي نسيم هذا كوا كعين إنه بوه الله كقبسو مو وأسود وين وحكرت كوقاشة يعلم رأين ثبا وهاكل أو لقوا عن باريجي وبيشوك جسوه شدة شركة على شيء غي برعو هذا إصلاح أفكار طيب وهي ألقى تجا واحد جان كمثلة إذا ينهاين برعو نمن وهي تجا يا أول بحر جيسيو ورعيو تقوى تيجي تري وحوس ترى ذي ذا وحوس قبل المايان ترى ذي ذا وحوس قواس كم قبل دهنا ما أنا صوت نم لمن بتليان وعلى وحي لقى قبل كرر مثلاً أدي وحنا قصرينا عقلك شغال ينوزون نقص ينوزون نقص قصرينا إن عقلك شغال إنسان حقنا وحبي حق وحبي من كم جويان حق وحبي من كم جويان شركة ربعان تكو بالله ماي مدة لهذا الهيي وقبسوه مي أبوه هذا لو قبانيا إلى يا دوي قوان كان كان لقى قاتل كنت العاقل صدق اسم إيو علماء أو دجان كا أو تبنيه كذا يا شركة سيجارة إيو حجارة كربا وفنيان لكن تذكر أو اسمه وانت هسترضى وحلاش لقاتي شركة سي ألكن وكب سومية إذا دي كمان مسبرية شركة ده هم بردي شيء هنا وين يجي ما دار وانا قصوا شقته جاي أما واتضوا وانا قد حاجة يعني قصوا تقولوا شخصية هذا ترى ذي هذا دتك كسر لي يدد ميسان كي هو جامينيت أنا وصلت السامي مت سياسة دي مت دغن مدن ما ورنا على الشر ورحت الفيش كعلم جسمان ليوس ما قرر بوه ولا حرمت الملك عين